السلام يا تمام تركي سوق القاضي حفلة دن يدتكن شرفت لك سوق القليل وحلي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله مركة أخرى الساعة وحن هي شيء ناعينا مو بسبحانه أقبلينا مو شرحناه لبداً مو شرحه كينتين ورواً وقبلين مكان وقبل إن شاء الله تعالى إلهينا وحن كفر يا إلهينا إنه نظام كل صباح يقول إزده دلكو يدي تودنا أفعي لك بلي سبحانه وتعالى ولا ليال إنك سوينو دي أين نسينو أمك نسينو أمك وهو بيضع نسنا في اسم مالانا وإنو كل قولينو قبيا لده وهو يحيى إنو أصحاب تقصر من نبايا هادين وقبيا لده قولوه وإنو اسنو أمك لو كلا سارة أقوان لو كلا سارة يحرك اسلمه أمك لهدي بيوه مقران ساعي من سوليد عندنا وحي نسيد رعا إلا حد دين اينو وحشي قبيالد دهيدون اينو دبدا حينو وحن جعل إن شاء الله تعالى دورشات دورشي وكل حكتا إن اينو كبحنو بيل باكين تيم الشرح عن كتاقنو أو سيديا مقابنين لبا كلية لبا ديا دورشي بيوه رئيسي ديغانكا إنو أصحابتو أي صوص وحرام دادك إسليهين ومدكرين ودالك أول كاريان ونلو باهم ريه بالباكيني ريه بالباكيني حتى إن لكن يقولي كتبنو ريه بالباكيني ومانتا أهرمتا عنكا سعطا دبيشة مثل حاجة أيوب شيخ السحاب ونقول نهاية بيش أول كلام الله بدل دعيال كأه بيش رأيش السحاب وين نقول له هايو بد بعد ذي أسن أم واحد بالعبان تي مركي جوجش عريقتين ماذا وين مركي عريقتين جورت اللي سميي أيه جوش السماي سنتين بالعبان تي أسن أم إلى هاي بوشي SMC وكذلك عينه كحر إنه لذا في قبيلة هاي فاشيستها وإنه كقبيلة وحوي ذلك ولا ودلية هاي ولا ودلية هاي غير بلان هي غير يلبوا الله سمي هاي ذلك ليبتي سيو دباتي سوى الله سمي هاي marka aad baan waxaan uga naxay markii la yiri beeshi haajiree haaji ayuu sheekh isxaaq ayaa wad kulmiye oo yiri kursiga ima hayo musharaxnima aad baan uga naxay annagoo markaa 20 xubnood ba xubuxinay ayaa subhana wa ta'ala salaadi duur ba kanu tuban u kacay أيو إلهي سبحانه إلهي أن حسوستي إنه حل مال أي أنا أصلي إنه اللي بدلي كرام هل كي بان يدكو بدلي أن كان الساعة صاوى الشيء وعوية مشرحين تكينتين مانو محمد بانا قانا الحمد لله ساو شيء كيو يربو هما قاضي أيوه أنا قاضي إلى سفير بوجا قاري إلى مخلص وشبي إنترناشنال مركانيس أورجنايزيشن إسكا وأنت كان دون إنه إن وطن كا أي هرم مريان أي كم يو كم دي هاي اللي بانكا دي جانكا مسؤولية سو حوي إنه هرتو دي جان كنت جاي هاي مثلا واحد مكان أبو بدن تين ديجان كينو حافظ عم بدك ما لا يلاك هو بيصدق كمين وين وكيل كأها ظاهر كأصوب باهلا
deegaanka koob iyo soddonka may uu ka soo warbixiyaa baahideeda daruuriyad waxay u baahan tahay wada la'aanta haysa biyo la'aanta haysa MCH la'aanta waxaa loo doortaa deegaanka local consultka loo doontaa waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo waramo xaafadda uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxa u baahan tahay ayaa weeye waxaan jecelahayna inuu xilkaa qaadi doonaanu jecelna insha allahu tacaala maanta magaaladeena waa ogtihiin maalina weytoon u baxayay burxo markaan u baxayay ayaa waxay jiray berbere markaad ka leexatid goolada eed waddada bariga qabsatid waddadaasi berbere maad ka baxaysid ilaa iyo kantaroolka way jajabneen aad ba u jajabneen markaan lama jeer maraban maalin saddexaadii anoo ku socda haddana bari ayaan arkay waddadii oo caynkeediya telefoonan u diray nin local costalka ku jira berbera oo cabdirashiid la yidhaaho waxaan ku yidhi wardee magaaladiinu marka xagga bariga loo socdaa hargeysa u eegtay maana hargeysa u eegtay waddada iska hagaajiya inankii waxa weeye wuxuu gaarsiiyey arrintii meeyarka anoo ceer gaabo maraya ayaa la ii sheegay inuu waddadii dhagax dhigay meeyarkii cabdirashiid ee berbera waddadii waan u dhisay waxay la tahay madaxweynuhu hadduu doonayo inay hargeysa qurux badnaato waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga ee hargeysa oo godod noqotay hadduu meeyarka lahaa war waddadaa dhis waddooyinkaa dhis inuu dhisi lahaa ma ohayn meeyarku laakiin waxay u muuqataa inaanu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajeed ka lahayn hargeysa sidii loo qurxin lahaa haddaanu taa ka lahayn daqarankana kama leh istaraajiyad ilaa hadda istaraajiyad aynu ka leenahay siyaasadeena dibadda ta dhaqaalaha ta difaaca oon maanta leenahay ha la ilaaliyo waa siyaasadda iyo istaraajiyada dowladda madaxmuuse ma jirto maanta waddankuna waddana ma socon karayo haddaanu siyaasad iyo istaraajiyad aan lagu dhaqmo aan lahayn ma soconayo taasna waa intayna dhaxalsiisay inaynu 30 sannadood aynu gaal weyno xuduudaheena oo dhan inaynu 30 sannadood aynu ictiraafkeenaheni kari weyno cidla iska yaala waa hoggaan xumo iyo kabaasita la'aan iyo aragti la'aan baa weeye hogaaminta maanta siyaasiyiinta soomaaliya waxaan doonaa walaalee doorashadaasi inay doorasho wanaagsan noo dhacdo waxay noo dhacay diiwaangelin wanaagsan oo si fiican ugu dhaco dadku aad iyo aad isku soo abaabuleen laakiin laba muxaraam ugu soo baxay waxa weeye laba musharaxna waa lanaga xiray wax allaah waxay sabab geystay aan jirin musharax kalena waxaa loo diiday xiraalihii baa u diiday warqadii dambe la'aanta labada arrimood waxay tusisaa inaynu la kulmi doono umalaynayaa dhibaato ilaahay naga haye oo doorashada siday u dhici jirtay doorashooyinka madaxweynayaashu ma soo fargelin jirin beri hore madaxweynayaashu hadduu siiraayo inaa erkii weyaalkii xusbi kala galo ma soo fargelin jirin annaguna hadduu dadka naga aan isku dhownay meelka maanu fargelin jirin laakiin hadda waxaa ka muuqata fargelin fool xunxunxunxun oo dalkeenna foolxumo u yeelisa madaxweynahana foolxumo u yeelisa waxaan leenahay arrintaa waana laga joogaa waan leenahay madaxweyne waxaan leenahay ha la soo daayo musharaxiinta dadkan aad amarka siinsan eedii hebel ha siinina warqada dambe la-aantana ha jooji baan leenahay waad madaxweyne baan leenahay taasi aadna waxbay ku yeelisaa dalkana waxbay yeelisaa innaga waxay iska keenoo keenaysaa asxaabta oo hadda wada shaqaynaysa sii doorasho loo heli lahaa taasna waxaan jeclaa inay salaadiinta iyo dadka mas-uuliya ka shaqeeyaan madaxweynaha loo tago laga joojiyaa qodqodeyntu qodqod iyo magalaansa doorashooyinka iyo xildhibaanada ka soo jeeda beeshiisa musharaxiinta inuu faraa kala baxa baanu ka hashanayna insha allahu tacaala.
walaalayaal waxaan ka codsanaynaa inaynu kaad bedelkiina qaadataan kaad bedelkii waa bilaabnaa ma shalaytaan soo qaato iga lumay hoo kii hoo iga lumaye doorashada maalinta doorashadana inaynu seexan ee soo kala hadaan maalintaas hiil weyn idinka baahan yihiin insha allahu tacaala labadeena musharax waxaan ku soo gabay hadalkaygii waad mahadsantihiin beesha ayuub sheekh isxaaq siaad noo sharifteen ilaahay idin shafo idinkana ilaah idin shafo waa idin duxayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mogtahay macmiil in shirkadda somtel ay kuu daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobilo talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda samsung dahab iyo dalxiis hotelada damalah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaadi asxaabtaada ay kuu codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 50,000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha wixii faahfaahinintaasi dheer nagala soo xidhiid lambarka gaaban ee 333